makiinadna waxaa la yiraahdaa Pentra XLR waa model noocii u dambeeyay kuwa hore waan ku shaqeyn jirnay oo kala gedisan tani parametre badan bay leedahay talabaad fog automatic oo u qaadata ilaa 34 xabadood ba kulq gelin karaa qaadan kartaa tirin kartaa manual ma waanu tirin karnaa xabad xabad marka waxay sameeyaan immigration formula songin wax la yiraahdo doktorado soo dalbadaan qof la jeexi qof bilaa dhiig noqday waxay sheegtaa inuu dhiig u yar yahay in infection jirto plaketka waxaa soo dhan bay sheegtaa kolka maalintii waxaan sameynaa ilaa 150 kolkol 100 immigration formula ça dépend entre 100 ilaa 150 baan sameynaa kolka waayadii hore waxaan haysan jirnay makiinada kolon sidan ahayn oo casri ahayn qayb ahaan bay tirin jirtay qayb ahaanna formula songin wax la yiraahdo microscope-ka lagu eegi jiray marka wixii bay isbedelay mid waa wada casri iyada wada tirisa wax microscope lagu eego way yartahay badanka iyada wada tirisa tan innovation formula songin marka dhaqtaradu kuma maarin karaan qof kasta oo xanuunsan waa diyaar bilowga horeeya la dalbado maasaf qof la jeexi gabadh umushay ilmo xanuunsan tu biisadoo dhan wixii hospitalize sariir jiifay oo dhan biltiye xaggan weeyaan maasaf formula dibadahana waa laga yimaadaa wixii externa dispensaryada qaar baa soo diraa tous les dispensaires inkastoo ay laboratoire jiro periferiyada haddana kolleyba halkan way yimaadeen way keenaan dhakhtarka gebigiisana waa wixii sariir dad ku jiray oo dhan waa xaggan kula jeexayo ku si kale u xanuunsan ku jiifa ku bilaa dhiig noqday ku accidenteya pediatriga tu abta ça dépend médecin-gu hadduu degdeg u dalbado oo urgent tahay 15 minute ka bacdi 15 minute après waan bixinaa haddii uu urgent ahayn galabta wixii kowda ka dambeeya waa diyaar wixii kowda ka dambeeya waa diyaar reso tayo ee hadduu dhakhtarku dalbado oo ilmuhu aad u xanuunsan yahay xumad amba wax la jeexiyo blog ba la gelin amba waa accident de voiture dans les 10 minutes après waan bixinaa waa diyaar ha service kan waxa la yiraahdaa payas kan service d'hématologie marka wuxuu ka qaybsan yahay immigration formula sanguine coagulation inanta xagga joogta saara walaashay waa coagulation iyaduna qof la jeexiyo kama maarmayso TPTCK wax la yiraahdo waa service de coagulation qofkii la jeexi ee blog lala gali amba qof masuuqaniinay problème de coagulation amba qof cardiaque taasina waa qasab imankan xaggana waa kaneecda paludismka iyo temps de vitesse de sédimentation wax la yiraahdo VS inuu ku shaqo leeyahay iyo kaneecda paludiga waxaan haysanaa test rapide isaga inay macnayni amba qofkii de wax laga arki waayna laam waa la eegaa dib buu eegaa marka halkan waa service VS iyo palu xaggaas waa coagulation xaggana waa immigration formula sanguine marka qaybtan waxaa la isku wada yiraahdaa hematologie payas d'hématologie salaamu calaykum hadda waxaa lagu sameeyaa coagulation wax la dhahdo dhiig inuu xarkaga in kale qofka la jeexayo iyo qofka wada xanuun kale yaa loo sameeyaa berigii hore waxaa lagu sameyn jiray gacanta wax maanayo ilmo la dhahdo lagu sameyn jiro saas u dirayso waxaan isa kronometrinaysa laakiin imika waa casriga iyadaas wixii ku siinaysaba a samaysa adigu ku shubaysa ku shubtid ku dartid maxay ahayd dawadana iyadaa saa ku siin saasaa loo sameeyaa waa laba qof dhigooga waxaa sameynaya imika TPTCK baa la yidhaahdaa qofka la jeexayo iyo qofka wada xanuun kale ayaa loo sameeyaa habeenkii waa laybada waa la sameeyaa daartii anaa ku shaqale habeenkiin qof gaarka ah ee soo dhacay oo sameynaya sam ku shaqeynaya ma qof ama misqaniinay amba qof wadna xanuun le amba qof la jeexayo intaasaa loo sameeyaa meelaha saanga 2 minutes ba qaadanaysaa akaga ma soo dhageynaysaa mise ood kala saartaa dhiigga laba ceeb markoo dhiigu saasuma ku rahaa saas u bixi marka dhiigu waad kala saaraysaa plasmaag iyo waxa kala saaraysaa kaagad ku shaqeynaysaa adiga ma kala ka saarana kabad ku shaqeynaysaa marka hadda u booto 5 minutes ustaaga soo baxayaa
وأكرر إشتاق صوب بحي محاكم طبح وقف كل وقف عفوا غروه يا الله ودي وقف لك أحيانا ولا هنا يا قف ودحنو لما قفكو ودحنو قال قربوك عا لكن قف وقف نورم على وقف لك أحيانا ولا هنا يا هوا هواين أور له أم بقف الجاوي يا الله سبحانه يا ساسو سبحانه يا والكورنا ما نقول ما بقسم يجري وحلا هاي هاي بقوا عسل باشر بكها بقى وحق بتهاي زهر دعاء في ما تكون بره قاعد يك بتهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجاني هو مختار علي عمر وكم إذا شغاله في التي قبت له بكتوركا قارها إن هيماتولوجيا صدي هوا مونا بهارو نقص شكتي هيماتولوجيو NFT في تاسي ديمونتاسيون يعني مك حاجة كوها عن كشقينا يا ومركو ميديسانغو وبهن يهي إنو قاعد قفكو إنفلامانسيون إنو لي يهي أيو أناليز كان نصو درا أولا في تاسي ديمونتاسيون شانتو غنو يما دي وحي وكلا قيبسي هين قوة هسبيتاليزية داد كي دكتور كجيفي إيو قوة ملاد إكسترنيا لابدو دابا أغدناس كعيان إيغا أغدناس كعيان عيان كنو تيستا وحي في أس إيو باليلة مركا في أس تواقوان وحكو سمينا تيبابكن أيام كوشو شبنا هدو تولانا ميثود نوغارو دا أنا قوة شقنا إيا جرتا ومركا تعيان وضلون سينا حقن كلاب باليغا لابدو نوع عوانا يسنا تسترابيكي أو دك دك شقيون كنوع فاسيليتينيا نوع فضوذينيا سان دك دك وقف كان موسين كنوع هذه لو بعض ميكروسكوبكنا وان سمينا أو كولوغاسيو جيمسا إيو ميكروسكوبكي وحدا موان وضع هيسانا مركا آدي آد أيا محايا هيداي حقن لوغا حلو غلا في تاس دمانتاسيون دو إيدو تاستي دك دك ماها ورابي دا ماها ونغا مدل بادا ميديسانيا دو إيغو غرنيان وحان سينا دوهوركا ويران ميلاها ديزا وحيكا دمايا عيان سينا لكن باليغا يدا دك دك لابا ايا نقون كارتا قف مال اكزامات دي كومبلي لو قري او اسكو ودي جرا كاس رزلتا جيسو ابخي ادو ابرام كان بو سو نقدا اما ديما بو سو نقدا لكن هادو مدي ساقو سو عن سيستيو يراهدو قف كان واقف اغشان انو باها ناي رزلتا جان نطوت مني تون كسينا